kulan howleedkan oo soconaya muddo 3 maalmood ah isla markaasina loo qabtay agaasimada waaxidada wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland ayaa ka furmay hotel Masuur ee magaalada Hargeysa waxaana ka soo qayb galay wasiir ku xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda waxaana kulankan inta uu socdo lagu darsayaa sidii kor loogu qaadi lahaa kobaca daruska miisaaniyadda qaranka waxaana ugu horeyn kulankaasi ka hadlay xiriiraha mashruuca dib u habaynta kobaca miisaaniyadda mudane Xasan Maxamed Faarax oo ka waramay muhiimadda kulankan leeyahay waxaana kamid ahaa hadaladiisi ku saabsan yahay saabaalinta ama odoroska dakhliga odoroska dakhliga sheena wada ognahay wuxuu muhiim u yahay diyaarinta miisaaniyad sax ah oo sugan markaad ogaato dakhliga ku soo galaya ee saalaashaada si aad ka dhamayn karto aad fulin karto ayaa aad heli kartaa miisaaniyad sax ah oo la fulin karo sidoo kale taabarkan oo qaybihiisu ay badan yihiin muddo 3 shaah misideeda la afarta waxay noo daadihin doonaa tiim ka socda ama koox ka socota baanka adduunka waxyaabaha kala duwan aad ku baqan doontaa waxaa ka mid ah sideebaa loo odofasi karaa ama loo saadaalin karaa dakhliga sideebaa loo analyse karaa ama loo lafagumaa dakhliga gaabka dakhliga jira iyo dakhliga dowladdu hesho sida loo soo saaraa saddexdaa casho waxay u badan doonaan practical waxaan rajaynayaa sidii uu ahaa tilmaamtuba inaad laptopadiidii wada siyataan saddexdaa casho aad aada ugu mashquuli doontaan diyaarinta iyo samaynta odogsyada soo socda si ay nooga caawiso diyaarinta miisaaniyadeena ugu dambeyntii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Cabdiqaadir Sheekh Maxamed oo ka waramay muhiimadda kulankani u leeyahay diyaarinta miisaaniyadda qaranka waxaana hadalladii wasiir ku-xigeenka ka mid ahaa waxaan idiin rajaynayaa in aad ka faa'iidaysataan si aad u caawisaan nooga caawisaan miisaaniyadda samaynta sanadkan iyo forecast-ka 3 sano ee soo socda cid kastoo soo qabanqaabisay aad baan ugu mahadnaqayaa idinkana waxaan idiin rajaynayaa inaad guul iyo ka gaadhaan wax wanaagsan kolley iyo kolley waxyaabaha ugu muhiimsan aan idinkula dardaarmayay sida Xasan sheegay waa time-ka inaynu ka faa'iidaysano 3 casho oo aynu wixii aynu kastee qabsan karna qabsanno shirkuna saas inoogu furan yahay Maxamed Cumar Daariq Star TV Hargeysa.